garamadooda waa aragtaa in lagu iibinayo meelaha lagu bixinayo meelaha jaadka lagu iibiyo inagana waa ogtahay maalinba maalinta ka dambaysa waxaa timaada kaargooga in la la-yahay alaabteenii agabkeenii meeldadka ay kale leeyihin waad ogtihiin waa taasaa ku cadaynaysa xisbiga in dadku jecel yihiin kooduna caynku yahay taasaa ku cadaynaysaa shacbiyaha waa la og yahay cidda dhibka wada cidda dadka isku diraysa cidda isku soo diri jirtay waa la og yahay cidda ay yihiin booliska somalilan ama booliska hargeysa waan u mahad celinaynaa dhammaantood dhacdadii shalay dhacdayna waan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay la macaamileen saaka iyadoo laygu soo eeyey inaan ka mid ahaa dadkii falkaa geystay waxaan leeyahay xisbiga wadani waxaa magayo ay dadka kudurkuteenka ee kulmiya uu samaynayo iyagaa dhibka waday iyagaana dadkaa watay iyagaana xumaanta waday waxaan leeyahay muuse bixii in badan baan soo wada shaqaynay tallaabooyin ku dhalaaqaya maalmahan ugu dambaysa waa falalkeedu ku naqaana weeyaan in laisku diro dadka isku deegaanka dadka wada shaqaynaya dadka meel wada jooga waxaan leeyahay cid walba ka digtoona waa arrinkaa cid walowba ka digtoona dhammaan shacabka soomaaliland oo dhana booliskii saaka waan u mahad celinayaa si fiican baana ila isticmaaleen dhammaantiina way wada salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat aad iyo aad u mahadsanahay xuseen aadan cabde imika waxaan ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha kaabeynka heer qaran ee xisbiga wadani xamse cabdiraxmaan khayre suu kalbad uu yidhaahdo soo dhawow allahu akbar wadanaa guulaysto bismi illaahi raxmaan raxiim wafdiga sharafta leh murashaxa rajada shacabka xisbiga murashaxa shacabka iyo taageerayaasha rajada shacabka dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa waktigaa iska kooban waxaan halkan aad iyo aad uga cambaaraynayaa falalka rabshadaha wata ee xisbiga qursa ee sii dhacayay kulmiye uu xalay ilaa shalay ilaa daraad kula kacayay xafiisyo ka mida xisbiga wadani aad baan uga cambaaraynaynaa waxaan ku dhiirigelinayaa kuna ammaanayaa dhammaan taageerayaasha wadani sida ay igu muujiyeen nabadgelyada u ilaaliyeen ammaanka u ilaaliyeen sida xarragada la ugu tartamen idinla waan idinku ammaanayaa komishanka qaranka doorashooyinka oo ilaa iminkaanu ku qanacsannay hawshooda si u wataan waxaan ku boorinayay in guddidooda anshaxu ay arrimaha wax ka qabato arabsiyo 26 juun axmeddaax iyo qaybo kaloo fara badan rabshadeen ka geysteen xisbigaasi aad iyo aad baanu farrintaa ugu cambaaraynayna arrinkaa isagaa ugu dambayntii waxaan jeclaa halkan fariintii u dambaysay walaalayaal inaan idinka faro 13-ka noofembar waa maalintii aanu inta badan usoo dagaalamaynay waa maalintii shacabku iska dulqaadi lahaa heeryada musuqmaasuqa iyo cadaalad darada waa maalintii aynu dalkeenna badbaadin lahayn waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inta halkan joogta iyo inta idaacadaha igala socotaa in ay 13-ka oktoobar ay subaxa hore usoo kacaan foodkooda inay dhiibtaan inaanay ka daalin foodkooda inay dhiibtaan qof keliya oo reer wadani ah oo maalintaa codkiisa la habsaaba yuusan dhicin walaalayaal waa fariinteenna u dambaysay maanta aynu sisii odhanayno anigoo ku hadlaya afi kaabeenka aad iyo aad baan idiin salaamayaa waxaan halkan ka cadaynaynaa inuu noqday ololihii wadani kacdoo shacbi inuu isku bedelay way dhaaftay olole shacbiga gadoodsan ee ka gadoodsan sixir bararka cadaalad darada darxumada iyo musuqmaasuqa waxaanu ku baraarujinaynaa inay 13-ka oktoobar codkooda ku hubsadaan sanduuqa u hibeeyaan murashaxa badbaadinta qaranka iyo xisbiga rajada shacabka aad iyo aad baad u mahadsantihiin waan salaamaya aad iyo aad bay mahadsanaa xabse khayre maanta hirdhigeenu waxa weeyaan halgudhigeenu waxa weeyaan hirdhaha kulmiya hirdhaha hirdhaha kulmiya hirdhaha hirdhaha kulmiya hirdhaha hirdhaha kulmiya hirdhaha maanta halgudhigeenu waa kaa iminkana waxaa ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka ee kaabeynka master kili ku soo dhawow
الله أكبر الله أكبر سمر يا غنورتو سمر يا غنورتو حسبي وطني أقول استو حسبي وطني أقول استو وأنا أقول لك إلو هاتو بدحمو سمو أول تو بدحمو لي حسبك كل مياه شركة بين كيسة وكوها مورينة بدقالية درولة إلو دماتوين كبالكو قيستي واتي لغوية قالي وانا قفل عيي وروحوا دي وإيا سمعها بدلو ولالي أرواس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأقول لك يا مكا إسماعيل آلن عثمان إسماعيل يرى شو كان مدري سوى هذا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله العزة هل كواحد كالسلام يا شعب وينها قبل كمرة جاه قال هل عاصمة دهر قيسة للي يرى يا أبلما دو قيتنا عقاشة سلاطين توحقرتك علماء الدينك وحن دكو السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل كواحد كالسلام يا كلي مشرح محمد وينها عبد الرحمن محمد عبد الله وأنا أيام أصوات صعودة إلهي كرتشين هنا نكمل قمة حوينا جمهورية الصومال أيام ما ذا كنا حزب قد ما أنت هذا حكم فديا هير قرن هير قبل هير دقمو أيام هالك السلام يا سلام كتب وهم خطبة إذا كوب بلابا يا هالك واحد كنا هذا يشترك تولى هالك كنا هذا يأكل بيا كنا هذا وي ما ذا حوينا جمهورية الصومال وعن نصيب درا مدحويني شعب كريس ومالا صوت دورتين ايه اكتو دو طرف كطرف الى سومالا سيسي انو هل كان شرائيسا وقبيانا تتلا صوت اقول مدحويني اها امت الله داريا كتاب كلا مريلي ايه لوغو مريلي انو عدالت كل قوت عدالت خسوة سوماها هل كان وحو شرائيسا صوت اقول دورت موسى بيحي وحو اسلا صوت اقول دلك واحد كاكتك يا موسى بيحي وحن قروا أي نوع أساس قريب إيه إلى طريقة طيبة أنا نكر قروا أي ولي عرب كلمة رقم دحوينة الصوت أرتو شعب دون الصوت أرتو ونن حس بليس كم الله مشرحة إنتو هل كان إذا صوت أغير إلى هذا الكيبا إنك قد تغسيني وحن من عمينا إستقى بدل إيه إستقى الدورة إيه إستقى فور مينانا إستقى هل كان كأخر إيه ورقض لو قري وحن فلا يا ما ورقض ربو كأخر كان إيه وحقوا هذا يا معنى هذا مو قرني وعلى هاي مدحويني يا وقان كدرس من الكلمية تاري وحمد كغتك إسان تلكن تاري وحمد كغتك يا ومحي وكم ومسوق ماسقة تلك كنت الله داء أفيري إن إنت بحركة هنا كنت أغمان حكومة ومسوق كي يسينايل وقان كنك يا مصاب الحس من الكلمية وحكوا عن بحر العدالة دفع وضع ركتان تيو قد ما يسوى حكا دعايا يا عدالة الرضا يكون وضع وح اوكي كم بتاعي اسمع من بركان انت يسا صوتها قيلة هذا البنك يقلت يا وطنك انا كقوة يا بلو اذي قال انا من عويني هي اذي قوة هبقامي باتك اولي ولي هي دورتا تاسا يا عدالة الرضا كوات كمينا وحكا قلت يا سيرايا وقانك حزب الكلمية وحكا قلت يا تاريخ وحمدا قبيارت ومدى الرئيس ومالا قبيارت بيما انت قلت باقصان تاعي مركي وديبي وحكمك وديبي داير رياكاين ومدى سايساتون قبيل لهين اياهي
maanta la qabyaaladda halkan gaarsiisay ay gaarsiisiyeen hoggaanka xisbiga fulmiyey iyo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya oo wada arkaysaan caqaaxibaday kaga tegayaan iyo qabyaaladda dadka ay ku beereen ilaahay ay naga badbaad waxaad arkaysaan sixir bararka maanta taagan ee ninka askariga ciidanka halka imika boorka taagan iyo habeen iyo maalinba nabadgelyada ilaalinaya uu qaato $50 isagoo ubadkeenna aynu dhallayo kalade aan iskuul gaysan karin ee lyn iska bixin karin een biyo iska bixin karin een kira iska bixin karin ee waxu caruurtiisaa siista helay taasi ayaa la arkayaa markaasuu leeyahay hebel baa kaga sii taga oo ka daran isaga waxaa ka daran dhalinyarada shaqadarada haysatay camar xumada ee tahriibta meel walba ka taagantay dadku dhalinyaradu maalinba walba jihada aan loo jihayn iyo majaro habaabinta ay badda ku dhimanayaan een xisbiga kulmiya danka lahayn wax shaqada aan uu samayn habeera waxaad ogtihiin hantidii ummadda lahayd inaan waxba lagu gaadhayn oo madaxaraasheen oo ay ka mid tahay dekadii berbera oo ay ka mid tahay airborkii berbera oo ka mid yahay dhulkii dekada ee ku fudi lahayd ee berbera oo uu ka mid yahay abid shidaalku oo ay ka mid yihiin warshadii sibirku oo ay ka mid yihiin warshadii leynku waxaasoo dhamin ay noqdeen dad inta lacag ka qaateen inay ku wareejiyeen se waa laga daba tegi doonaa haddaa la dhiman madaxweynaha ummadda u dhaartay halkuu dhex uga noqon lahaa ee isagu mar hore ku dhawaaqay wuxuu noqday isagoo aan kursigii wari wareejin inuu cadaalad darada u weysameeyo oo uu dhinac raaco oo uu ka baleedo taasina waxay keenaysaa kacdaha ummaddu ay iskaga hor timaado ayay keenaysaa waxay soomaalidu ku maahmaadaa maxaa ku kalifaya siiraaya inuu yidhaahdo buusa adaan kaaga tegay maxaa ku kalifaya inuu yidhaahdo beerta waxa weeyaan inta aafee soo sheegay ee dowladda rigaysatay ee musuqmaasuqa ka mid ahaa ee cadaalad darradu ka mid ahayd ee qabyaaladdu ka mid ahayd ee hantiboobka dalka dhacay ka mid ahaa ayuu doonayaa inuu daboolo si aan cidina uga daba tegin soomaalidu waxay ku maahmaahdaa sakaaro xaar muuqda ayay aas-aastaa ma dhacayso taasi taasi ayuu jeeda wuxuu leeyahay dabada waxaad samaysay ee muuqata ee ku wada maqan si aan dib loogu baaninan cid uga daba tegin kiyo aas lahaa buu isleeyahay udhiib se ilaahay kama baryayna waxaynu ka baryaynaa ilaahay inuu cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi u dhiibo oo laga daba tago wixii hanti lumay ee ummaddan ay qaateen haddaad codkiina siisaan haddaad codkiina siisaan kulmiye waxaad dhici doontaa in dalkani ku burburo ayaad dhici doontaa waxaad dhici doontaa nabadgelyo daradu inay xumaato sababtoo ah kulmiye hadduu dalka qabyaalad u qaybiyey dhibaato nabadgelyo daro ahna ku wada oo adagaysaan habeen walba dadka taageerayaasha u ihi inay siidayaan xafiisyada kulmiye madaxda kulmiye guryahooda ina maa musharaxii madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan cabdiraxmaan gurigiisii uu hoggaanka kulmiye u diray dhalinyaro shiita oo u badheedha dhibaatadaasoo dhanna way wadaan maxaad u malayn doontaan ka haddii dalka loo doorto barijo ninkii soo horteeda halkan ka hadlayay ee lahaaniga wax diri kala duxa qaadan maaye miyaan geedka dabankaa dooyeysan karayaa ee lahaan qorigu dabci qorigu hay furo haddaad maanta waxu kulu dhiibataan maxaad arki doontaan oo dhici doontaa waxaan leeyahay codkiina ha siinina codkiina sidii qof waalan oo foosto dabada ka dabasho dhaaminaya ha noqonina waxalaalo wuxuu soo wadaa ma jiro dalkan burbur iyo qabyaalo buu soo wadaa wax ogaanaa nidaam u wadaa ma jirto kulmiyaha maanta waa kabarito waa isku mid waxalaalo waxa islaamaana ma jirto waxaan idin leeyahay codkiina waxaad siisaan xisbiga wadani oo ka horumarintaa ka u dagaalamaya wada jirka iyo wada noolashada soomaalilan ka ka taagan ilaalinta iyo
aqoonsiga Soomaaliland ka ka taagan in dalkan hore u maro ka ka taagan inuu ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland meel kastay joogaanba hadday biliiska yihiin hadday asluubta yihiin hadday ciidamada qaranka yihiin hadday kuwa nabadgelyada yihiin ballan cad ka qaaday inuu 200 u kordhin doono maanta mushaharada ay qaataan si ay dadka u soo gaadhaan u noolaadaan oo wasaaradda iyo dhibaatada ka muuqata uga kacaan shacabiga reer Soomaaliland waxaan fariin u farayaa iska ilaaliya codkiina inaad Soomaaliland ku astaanad kumya siisaan codkiina siiya Wadani sow maaha Wadan ha noolaado ha jiro ha joogo wiisha allaha siiyo adaw allaha ka jabiyo aafada kumya allah inaga qabto ilaahay waxaan u baraynaa madaxweyne cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ilaahay baan loo istaaganay inuu siiyo uu noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland ee ku hoggaamiya cadaaladda ee ku hoggaamiya horumarka ee ku hoggaamiya nabadgelyada ilaahayna siiyo aamiin dhaha ilaahay baan u baraynaa Wadani sanna aamiin dhaha soomaaliland ha noolaato ha jirto ha joogto assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran isugu kalmadiisa weyna taageerayaasha waxaan u sheegayaa gudoomiyuhu magaalada u dhex lugaynaya iyadoo kala tegin gudoomiyaha idoo warkacaya waydika ku soo dhow gudoomiye allahu akbar allahu akbar wadani ha noolaado wadani ha noolaado dhalinyarada soomaaliland waxaan u tabinaynaa fariintii ugu dambeysay dhalinyaroy mustaqbalka la dooranaya waa mustaqbalkii dhalinyarada soomaaliland xisbiga wadanina waa xisbiga dhalinyarada iyo rajada soomaaliland waxaynu rumayn doonaa 13 November rajadeena iyo mustaqbalkeenna si aan u helno caasimaad tayo leh waxbarasho tayo leh shaqo abuur iyo xukuumad daraysa dhalinyarada soomaaliland soo diyaar u nahay isbedelka soo diyaar u nahay isbedelka dhalinyarada soomaaliland xisbiga wuxuu diyaar u yahay inuu dhalinyarada soomaaliland uu mustaqbalkooda berrito oo hagaajiyo ka maanta iyo ka berriba dhalinyarooy guri walba iyo xaafad walba waxaad u diyaar garowdaan inaynu ka abuurno oo aynu u soo baxno codka oo aynu u yidhino xisbiga rajada soomaaliland wadani guul soomaaliland guul dhalinyarada soomaaliland guul taageerayaasha sharafta mudan barnabaad mar saddexaad waxaan idiin sheegayaa inuu madaxweyne musharaxa madaxweynaha xisbiga wadani doctor cabdiraxmaan idoo warkacayo oo magaalada lugaad ku maraysaan ka ogsoonaada ha tagina ogsoonaada musharaxa idoo warkacaya waxa goobteena kula sugan waxa goobteena kula sugan mas-uuliyiin sarsare oo isi soo casilay xisbigiii iyo kulmiyada goobtay inay joogaan imaka waxaa ku soo dhaweynayaa madaxii kaabeynka ee xisbiga abid axmed saleeban cabdi ku soo dhawow oo iska casilay maanta xisbigii abid hala soo dhaweeyo hala soo dhaweeyo بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده انت اكذب وعارض السلام يا دمانتي سلامت اسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيكارة تاسوا تيدد وينها si gaar ah salaan sharafeed waxaan u salaamayaa madaxweynaha mustaqbalka cabdiraxmaan cirro salaanta gaarkaa kadib halkan maanta waxaan ka calaaminayaa waxaanu ahayn wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee xisbiga uhud injineer maxamed macalle xirsi iyo anigoo ah gudoomiyaha kambeynka gobollada bariga xisbiga uhud axmed saleeban cabdi
maanta halkan waxaanu ka eclaaminaynaa inaanu ka soo guuray xisbiga uhud. Dadku waxay yidhaahdaan waa soo digahoganay. Digahogashadu waa qof noqon kara markuu doono guriga ku noqon kara, laakiin annagu waa soo guuray, maanaan soo digahogan. Dad badan oo taageerayaal ah xisbiga nagaga dambeeya iyo saraakiil bale, sahan baa noo nahay, sahan reer miyigu intaanay guurin sahan bay dirtaan. Halkan maanta waxaan uga sheegayaa sahankii aad noo dirteen waa lagu guulaystay. Dhammaan taageerayaashayada gobollada Soomaaliland oo dhan jooga, gaar ahaan kuwa bariga gobolka Saraar ay ugu horeyso, halkan maanta waxaan ka eclaaminayaa si bilaa shuruuda xisbiga Wadani inay ugu soo guuraan. 9 xafiis baanu anigu iyo guddoomiyuhu ka furay gobolka Saraar. 9ka iyo taageerayaashoodana waxaan ka codsanayaa min fadlig in si bilaa shuruuda maanta laga bilaabo xisbiga Wadani aynu nahay. Hadalka waxba idinku dheerayn maayo, dadka oo badan bacadna taagan dartii, guddoomiyuhuna uu iga dambayn doonaa biidni illaah. Marka meeshan maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Waxa weeye waa ku faraxsannahay aniga guddoomiyuhuba inaanu maanta qayb ka nahay xisbiga Wadani. Waan rajaynayo idanka Ilaahay in xisbiga dambe aynu hogaamin doono uu noqdo. Hadal badan way hayaayeen, doonayay inaan meelo badan taataabto, laakiin maanta intaasaan ku joojinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsan yahay Axmed Salaaban Cabdi. Iminka kale waxaan ku soo dhawaynayaa guddoomiyihii kumeelgaarka ee xisbiga wixii, Maxamed Macalin Cirsi Axmed. Hala soo dhaweeyo, iska soo casiliya xisbiga wixii. Waxaad arkaysaa ku soo dhawo xisbiga rajada shacabka, xisbigaanma lahayn, xisbiga lagu soo kala horreeyey. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. ولا ليال أقهرين وحاند كل سلام يا سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليال ما توا مالنا ذي أدوين ومال الفرحدين ومالنا نوابي أدو فرح سنهي. anigoo ah maanta guddoomiyihii xisbiga Wuxud, waxaanu idiin caddaynaynaa sidaa guddoomiyaha hore sheegay inaanu isku soo wareegnay oo u soo guurnay xisbiga Wadani, oo aanu aaminsannahay inuu yahay xisbiga badbaadada, qaranka Soomaalilan badbaadinaya. Walaalayaal, maanta waa ka warhaynaa dhibaatada taagan. Walaalayaal, waynu ognahay maalinkan maanta qoqobka ummadda la kala qoqobay, qabyaaladda la dhex dhigay, mashaakilaadka nacshiriya maqribba ka jira qaranka Soomaalilan. Walaalayaal, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ciro waa ninka keliya ee maanta badbaadinaya walaalayaal qaranka Soomaalilan. Walaalayaal, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dabkii baxaya dab lagu qabsadaa, dabkii baxaya ayaa dab lagu qabsadaa. Annagu maanta waxaanu leenahay oo kale ku daraynaa mahmaha cusub baanu ku daraynaa, dabkii bakhtiyaya dabkaaga laga duwaa, dabkii bakhtiyaya. Xisbiga kulmiya maanta waa dab sii bakhtiyaya, naxash buu saaran yahay walaalayaal. Waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa taageerayaashaydii muddada badanaa ka dhex kaambayn garaynayay, waan ugu baaqayaa dhammaantood inay ku soo wareegaan xisbiga badbaadinaya qaranka Soomaalilan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ku soo koobayaa warkaygii maalinta codka la bixinayo walaalayaal, maalinta codka la bixinayo. Qof kasta uma u soo bax codkaaga walaalayaal. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa
سودويتا قيمها بدن يقاياها بدن. وصلى الله على سيدنا محمد وبالله توفيق. أهلا بكم سيدي كتبيو ما توعيرا بيت عريدة وهو إستا تقبل الحافة الضامي بالويت القوية أيا ما توفر ولا مسؤولين تالا يسرادين تالا وحيقوا لي ونبر الوان بالخاتل إنك وحكو سوى دوينة يا وحكو سوى دوينة يا فيك حسبك إبراهيم مهدي بوبا إبراهيم أخو السريع ومتري وصوى كوبو وقت كوكبا بسياوبي. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. مانتا دعويتا إسبدل دوك حسبك ودني وحاو النصير ويا شيء إنو سوى ختمه أولوه دورشنا إيه دورشنا ملحتوية جمهورية سوماليا أهم بدحوينها جمهورية وحاكور هايسان وقتهين إن سوماليا عبدالي سي أما بلشان ري سوماليا عبدالي تاقير المكة له أي لبربر تاقيهين حسبي قوة داني أما حسبي قوة دون قوة داني وحاتاسي أي بوكانتي حسب الحاكم كي كل مية إنو إيكادو حسب معارضة إنه إيكادو حسب آن دلك اللي حتش عليك قبيل إنه إيكادو حسب الدمعسان إنه هدو وعلو تاقير البرشدة وقبدلو هلا إعلاب إيو إنكار إيو وحو وحيو إيو يالك ربو يالو وحكور هايسان مانتا ولا ليالو حكور هايسان إن كاركي كاركي موادريتا داتكو كورو دينيين كل مية وقالي إنو العقل وبحيو أو أروريو أو ضدك أن يرتعه لبا أن عقل إذا يصير في عانو وفي الليلين فهسلين معناها كارك اللي وحيو يعي أي العقل كلو روريان قيمة دران أو أي كالقلان أو أي كالتشبيان سيعانو عضين مواد وحان كلنا وكشريقنا وكفرينا كارك الوحان وعضين سوا مصير كاكا وامل حوليناك مريده وقاملية مستقبل كاكا واحد نباك ديغانكا يكسو تشيئ قولها ديغانكا وواحد كو دور الله بارلمانكا اي وكيلكا بارلمانكا كو دور الله حداد مانتا وحيران معنى الله لغاقا قاتو دي وارك ميسي وعنو لان هاي هو كل مية اي عادي ستي الى برشاية سودرتو كاركا تفكي كاقاراتو وحان معقولة هاي نكولا دقاتو وعنو لان هاي مانتا برشاية بسلاتي لايدين مبانا لايدين كلاق بالي كريم مايو مانتا وحميدي شيئنا إلا إذنك قوليستي أي عباتي مركي بري لقيمي أي قبل لقيمي أي باش عالم قيميستي أي جورنال العالم قيمي وحي سوقر الحسن قوليستي إنه ودري هاي مرارد الله حيس كدايا قوش وي موغطا هالليا هالخليلة معارض بانو حيوان موغيدين قولوا احتامي لدلك مانتا إذنكو محافظة وحل إذنكربا إلى أغبشان التجيلة إلى رتبة طوحاً سورة قلعينا لأنه كان قبل مايو ولا يروحاً إذن كسوة قبل قبيني وإذن سوى تشيريني ما أنت وإن كانت كنسين ديار ستا وهذا هو لم يتوسع عدودتا عدين إساني عدكوا لم يتوسع عدوكالي سين ديار ستا كاركيني ما لنتا لعدين إلا وإن وحوى المبايهنا لم يتوسع عدود kisha gahay waan dukaankiisii xiraa gabadhii kicada ku jirtay dareen karanaysay waan dariga ka gubtaa oo ka dhaqaadaa ilmihii yara waa in hooyadu dhigtaa waa in masiirkeenii mustaqbalka shanta sano ee soo socda ayaynu gaaminaynaa aynu dhammaantaan isugu tagnaa goobaha safafka oynu habeenkii usii hooyanaa oo aan laynooga horayn sidaas diyaar ma u nahay diyaar ma u nahay isbeddel diyaar ma u nahay دل كان ببطاريونا وما سنت والسلام عليكم. أهلا بما سيبنا المهدي وقت دون قرار سيارة وقاكي كتابية وبحرية وعقو سوى دوائنا يا حوليها قوب عسبي ووطني كو سوى دوائي وحوي أبتحوا أبتحوا بسم الله الرحمن الرحيم. أبتحوا كمان تدوينا الرئيس وبيان الله كان هان تاقر ياشا حسبي قوضاني ايه قولادا ايه دقوي كتن كمانتا سيدا بلانان ايه كل ميو قوس كوين ايه سيدا في عالي عجايب كاوسو بحيل
حقيقيين إن دورشات الساقون عادي واحد يتعالى روتين الرقم أنا هذه هذا قوم هذا غنوا وين ما تنتين واحد رولنا هاي مالين تعود كنا سيدا وقولي دا وهذا لو واحد رولنا هاي أنت هذاي حصار هذا بيشة حسبك كل مية واحد هذا هذاي ساعتي سوي دماغي وارك ساري كل ما هذاي ميل جيني يو قول هاي هاي تتكوين إلى ما هذايان تتكو عقل قوي قبان سعر بر كير كيان انت ترك كنت هجم بير كيان وبابا على هذا اللي هو يروح يبني إلى وحنا سنة تتكو تتكو أي كهر هيان تطلع خيامين كرما وهاي رادان عند ما سو مالوينا نتي حسوس رك واحد يا سو مالوينا نتي كعبنا معلو والبا اوها وكا بكتا او مدى الدوريين وخياميو او عد بهرو عد ما سومالوينا نكاسا عدت سومالوينا عد كلا سومالوين مجدو سومالا ووض السومالا وحن جعلهاي انا النظر يولا النمو بوحو ديسان او سوالا النمو دي قرن نمو دينا الى الانسان وحن بسونا وينا يا الدوبياء اهلا ورشا حمد احوينا إن شاء الله طوال عشاء كتبنا لغد دورهم ورحوا إلى استغفر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أرتوا أيضا والسلام يا مقعين وسيور حسنا بي بويان وحانو ملينا يا ماشي قمنا حوصوا حد قمنا لكن ما كون باكو سنفن والله بالله ترى هنا لوكرا بحين ماشي قمنا عليك شوقين معنا عرقو سوا بحين والله بالله ترى أنا وحنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والله يا الله ذهر قيسك ودهان دمان شعبك السومالي الآن يقبل كمرودي جهبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله يا الله baxday maanta ee isugu soo baxday gobolada aan tagay oo dhambe ee milicda daalka waad kaysatay ee isbedel doonka ahi ee sinaan doonka ahi ee samaan doonka ahi waxay dirayaan fariin fariinta cidda maqlaysa way maqashay cidda aan doonayay maqashana صدق هي طبعا كان نوفمبر كنت بين مغلي دون تعديل هاي كده سوس الأسماها ولا يال لما تنيه مع الموت كهر أيام بلاون يا رولا دور الشد ما دحتو يده وها عذاتي يا موجسين درين كينا ربيتان كينا واه إن اسمه دليماته سومالي لان خريدة ديدة وعكم بوضي ميل كستول لفري يتي في كستول لفري على مدى ليميقا
iyo calaamadaha liimiga ee isbeddel doonka. Walaayaal, kolka aan ka qiyaas qaato isu soo bixii nin halkan taagan oo halkaa mid la mid uu ka jiro maanta gobolka awdal, gobolka saaxil, gobolka togdheer, gobolka sool iyo gobolka sanaag. Xaqiiqadu waxay tahay in shacbigu uu doonayo in kulmiye la bedelo, soo saas maaha. Waxaa caddaatay inaan shacbigu qaybsanayn oo aanu ahayn waarsi iyo naajo, inaanu ahayn jeegaan ee uu yahay shacbi midaysan, soo sidaas maaha. Waa shacbi ku midaysan dareenkiisa, waa shacbi giraan ah oo aan jeegaan ahayn, soo sidaas maaha. Walaalayaal, waa xusid mudan go'aanka dhammaan gobollada darafyada Soomaalilan ee aanu soo aragnay, ee sool ka jiray, ee sanaa ka jiray, ee awdal ka jiray, ummadaa qaybsanayn baanu soo aragnay. Ummaddaasina hal waxbay ku midaysan tahay: bedeluu. Waxay ku midaysan tahay bedeluu. Waxay ku midaysan tahay bedeluu. Maanta Soomaalilan waa haysta saddex duruufood, saddex mashkiladood oo ah mid siyaasi ah, mid dhaqaale iyo mid dabiici ah. Meel kasta oo aan maray iyo cid kasta oo la kulmay, dhibaatadoodu intaasay ku koobnay. Walaalayaal, xisbiga kulmiye fursad baynu siinay. Mashkiladaha aan sheegayo ma waxbuu ka qabtay mise wuu uga daray? Xisbiga kulmiye waa ka dare, xisbiga kulmiye waa ka dare, waa ka dare. Mashkiladii wuu uga daray, waxba kama qabanin. Niyu kulmiye waxa uu leeyahay waddanku xukuumad adag oo dhibaatooyinka ka jira ka saarta ayuu u baahan yahay. Laakiin waxaanu fahamsanayn inay iyagu mashkiladda abuureen. Mashkiladda ayaa abuuray, sicir bararka ayaa abuuray, hantidii ayaa iibiyey, badaweynka oo dhakhtarkii isagu dhakhtar ma noqon karaa? Walaalayaal, xisbiga Wadani wuxuu hal daba u doonayaa musuqmaasuqa, boobka hantida ummadda, qabyaaladda, qaraabakiilka, qiima meelka lacagta, maceeshada sii adkaanaysa, shaqala'aanta dhalinyarada, abaaraha baahsan ee soo badanaya oo aan qorshe hore loo samaynin, iyo jihaynta qadiyadda Soomaalilan ee hambatay. Walaalayaal, si shaqadaas adag ee faraha badan loo galo, waxaa lagama maarmaana inaan codkiina siisaan xisbiga Wadani. Ma siiseen codkiina? Codkiina ma siiseen? Dowladnimada waxaynu u samaysanay inaynu ku abuurno nolol horumar wadareed. Sicir bararkuna wuxuu caadi u yahay nolosha dadka, gaar ahaan danyarta iyo hiigsiga horumarka. Waa aafo qaran oo astinaba Wadani ugu dulqaadan doonin haddii aan la yiraahdo. Xisbiga Wadani marka uu qabto xukuumaddiisa waxa uu samayn doonaa hay-ad la socota koodhka qiimaha maciishada. Waa hay-ad dowladeed oo bil kasta cabbi rasmiga ka samayn doonta qaaliyowga guud ahaan badeecadaha iyo nolosha. Waa qaranka siin doonta xog rasmi ah oo bilaha saddex bilaha iyo sababdaa. Dowladdu ma ogolaan doonto qaaliyowga in ka badan boqolkiiba laba. Waxaanu dhibi doonaa cashuuraha laga qaado cuntooyinka iyo agabka aasaasiga ah. Waxaanu kordhin doonaa cashuuraha laga qaado agabka aan aasaasiga ahayn ee sigaarku ka mid yahay, ee qaadku ka mid yahay, iyo waxyaabaha halista geliya caafimaadka dadka. Walaalayaal, Niyu Kulmiye iyo Faysal Cali Waraabe oo usbuucyadan buu weyn iyo sa waxaan samaynayay
waxay awoodi waayeen inay soo bandhigaan hal macquul ah oo ku saabsan duruufaha dalka ka taagan iyo barnaamijkooda lagu dooranayo. Taa beddelkeeda waxay waqti badan ku bixiyeen been abuur ku saabsan xisbiga Wadani shaaciguse uu ka qaadan waayey. Soo kamaynaa qaadan waayey Soomaaliya ayaa laydiin wadaa Wadani lacaga malaayiin doolar ah iyo jeegag ayaa la siiyey. Wadani ayaa yuunta waraaqo u qoray iyo waxyaalo kale oo ciidaa ka badan oo been abuur ah. Waa kulmiyaha cusub malaha waxay moogan yihiin oo ay ka dhowhan yihiin in go-aanka goonisutaagga shacbiga Soomaalilan uu yahay go-aan shacbi oo aan kulmihiina bedeli karin, wadanina bedeli karin, qofna bedeli karin, kooxna bedeli karin. Waxaan leeyahay xamar lagu tartami maayo, Hargeysa lagu tartamaya, Hargeysa Soomaaliland baa lagu tartamaya. Waa kaybiisa shacbiga u soo bandhiga. Waxaan leeyahay arrimahaasi waa garaadkooda, waa garaadka Muuse. Aniga iyo xisbigayga toona walaalayaal, aniga iyo xisbiga Wadani midna ma aaminsana in reer ama koox Soomaaliland ay u shaqayso Soomaaliya. Waase Muuse iyo garaadkii. Xisbiga Wadani wuxuu aaminsan yahay in shacbiga reer Soomaaliya ay yihiin dad waala ah oo leh xuquuq siman. Ma jiri karto in la yidhaahdo beel baa beel loo beryey, miyay dhici kartaa? Ama qof baa qof loo beryey? Waxaynu doonaynaa in la abuuro shacab siman oo u siman dhammaan awoodaha dalka, xilalka dadka, xilalka dalka iyo khayraadka dalka. anigu waxaa leeyahay walaalayaal, wixii aad samayn karayseen oo dhan waa samayseen, laakiin dooni degaysa ma badbaadin kartaan ee wax ku qaata dareenka shacabka. Walaalayaal, waxaan baaq u dirayaa Niyuu Kulmiye iyo Faysal oo anigu yeedhayo haddaydaan tartami karaynin da iska tanaasula. Walaalayaal, xisbiga Wadani ballanqaadyadiisa waxaa ka mid ah kow, qaar ka mid ah unbaa sheegaya ma wada sheegi karo, innagoo og xaaladda qallafsan ee ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka, shaqada adag ee ay noo hayaan waa xisbiga Wadani ballan qaaday kana dhabaynaya insha allahu in mushaharada ciidamada 200% loo kordhiyo. Waa xisbiga Wadani ballan qaadaya in askari kasta hoy loo dhisto haddii lacag ka dhigo. Xisbiga Wadani wuxuu ballan qaadayaa inuu abuuro xafiiska xaqsiinta ciidamada askariga shaqo ku dhintana xuquuq la'aan aan la barin ee xuquuq la siiyo. Shaqaalaha dowladda, xisbiga Wadani wuxuu abuurayaa xafiiska howlgabka shaqaalaha dowladda. Marka uu qofku gaboobo waa la siin doonaa xuquuq qofka shaqaalaha. Xukuumadda Wadani waxay mushaharada u kordhinaysaa dhammaan shaqaalaha, macallimiinta iyo cuqaasha, maadaama abaaruhu inagu soo noqnoqdaan. Xisbiga Wadani waxaa abuurayaa hay-adda ka hortagga abaaraha. Xisbiga Wadani been abuurkooda ha dhegaysanina wuxuu soo dhoweynayaa maalgashiga caalamiga ee shisheeyaha iyo dhammaan mashaariicda sifo sharciga ku baxay ama lagu ogolaaday. Dhinaca kale, xisbiga Wadani hanti kasta oo qarankani lahaa oo sifo sharci darraa ku baxday gacanta shacbiga lagu soo celin doona.
النبوغ شغلان تباسن اكسو قنبل يرد سومالي لان مدحليتك هرايشن تصنع حزبي وضاني وهو ابوغيا شني يتبان كون اوشغو وهان نجيني قرشو على قبل يسعر بركة لغنكم هنا يردق عليها لغن ديهي قلين يمالقشي سيدان في الشيء خطوطة يدي هرايه بيالان تهرقيسة أمنيك قرنك وهندو وهنوات كيد دونا أمنيك قرنك جمهورية سومالي لان أمنيك قرنك سومالي لان بنا قرقر تنمقلي كرا دولك عينو درس كمعي وهنو خلان مولان دونا نبض يدرس وناك وهن سوقتي قينا وهن وقتي قينا إنه فرق ليان دور الشرة مدحتوية الجمهورية سومالي لان أما أيكو كعان طلابة كستا أو وحرد ميكرتا أمنيك يجريتا كستو مارلا دردار ولا الله يال شعبي كستو مارلا اسم دردون كاو إغي دردارا أيان إسيو لمايا مالتي أين أسر عني وهاي نوغا هاي افتر يسدد سعرات والله يا روح حطت خير سومالي لان مرتوغا هاي اوردي ويدي سنينا انو كتفتو مينا فبتاك الشعبي سومالي لان انا دعوتكينا اسيسان واسيسان وطني واسيسان اسم الدون وهلو بهاي جاي الى الصفوف كدور الشدة هرهو قالو هرهو قالو هدي لاي كدقو وهلو بهاي جاي الى النغنو عد بحي الشرف له والسومالي لان ما يعوك ينطى وهلو مانتين ناي ضدو والا واسكم بدا وهلو باقيا الى انو امني الى النغ عيدا كامان كنا أين قاسم والله يا وهاك سو ختميا تفتي يتم عاده ويلي إلهي انك يا ابو اندي يش ورال أين كفي سبعت كينا أين يسبدل كسينو يا أين يحن طب الحساب والله يال ما انت وين جوغنا حلقي يا حارتي اينو تور العين هيريدا قبيلك يا كلام عين سنانتا ونمي دوم العين دنا يا مستقبل كسومالي لا والله يال تا ديار مو معي خاص كان ميو سي ليسار علي ولا اله الا الله بلن قاديا ان تبتاس يدكو غاميو اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك من تشاء وتذل من تشاء بيدك الملك والله يا وقدام باين لبين ريبرك اورنيا بدوا افس يا سامحات انو سمينيو اما سينيو دليلني لا سو خلطي اي غريي سو ويرتاي وهاك عصر يا دليل هذا الله خلطي أنت بيجي يقول هين أنت بيجي فرها لو قري إن عيدا كان ماكو سامحه وقريه ودي لقيه ووالد كودي لعبه وهاك لك الدردار ميا فالكي شلعي كوك عاي كل مية وكو عموري حسين لون الدردة إليا من الدردة إليا ما كو ضيان كل مية تانا وكا الدردار ميا وهانا من بوهده اسو تشيدين إياه
ciidamada ammaanka Soomaaliland, ciidamada booliska Soomaaliland, ciidamada qaranka, ciidamada asluubta iyo ciidamada kale ee Soomaaliland siday u sugeen ammaanka iyo nabadgelyada. Waxaan ku boorinayaa xilliga doorashadana inay ka taxadiraan oo si wanaagsan ammaanka u sugaan taageerayaasha xisbiga Wadani. Waan kula dardaarmayaa inaynu gacan buuxda siino ciidamada amniga. Waxaan ku soo gabagabaynayaa ballanteennu waa bedeluu, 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 kulmiye bedeluu, saddex iyo tobanka Noofambar bedeluu. Soomaaliland ha guulaysato, Soomaaliland ha guulaysato, isbedelku ha guulaysto. Ilaahay mid khayr kama hay nooga dhigo. Fulmiye u baybay.